Mareykanka ayaa waxaa sanadkan 2019 ka dhacay dil wadareedyadii ugu badnaa amid sida ay sheegeen barayaal xog ururinta ay sameeyeen wakaaladda Associated Press iyo ABUSA Today iyo jaamacadda Northeastern ayaa lagu diiwaan galiyay 24 dhacdo ay ku dhinteen 211 qof. Dil wadareedku waa marka 4 qof ama wase ka badan lagu dilo hal dhacdo marka laga reebo qofka dhibka geystay. Dhacdooyinkii dhiiga badan ku daatay sanadkii 2019 waxaa ka mid ahaa tii ay ku dhinteen 211 qof oo ka dhacday xeebta Virginia bishii May iyo 22 qof oo bishii August lagu dilay El Paso. Kiisaska 24-ka ah ee ka dhacay sanadkan 2019 33 ka mid ahi waxaa loo adeegsaday qoryo sida ay sheegeen barayaasha. Marka gobol ahaan la eego, dilalka ugu badnaa ayaa ka dhacay California. Barayaasha ayaa tan iyo sanadkii 2006 ururinayay xogta dil wadareedyada Mareykanka. Sanadkii labaad ee dilalka ugu badan ka dhaceen Mareykanka waxa uu ahaa sanadkii 2006 oo ay dhinteen 830 qof. Inkastoo 2019 ay Mareykanka ku dhaceen dhacdooyinkii ugu badnaa, haddana khasaaraha dhimashada ee 211 waxaa dhoolay 242 qof oo dil wadareed ku dhintay sanadka 2017. Sanadkaasina waxa uu ahaa kii ugu xumaa ee dil wadareed u dhiig badani ku daato uu ka dhaca Mareykanka. 90 qof ayaa hal maalin ku dhintay toogasho ka dhacday xaflad ka socotay Las Vegas. Abdirashid Maxamuud, Maxamed Star TV.